da wariyaal kusoo dhawaada calansida media. Fadlan hadii aan ku cusubtahay subscribe saar kombel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay warka calansida ee fiidnimo isniin soo galiyso ayaa daa wariyaal maqlaysaan xog xasaasi ah oo aan ka helnay guriga Sheikh Shariif Sheikh Ahmed uu degan yahay ayaa la sheegayaa ciidamo ku heeb ee Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo gudaha usoo galay magaalada Muqdisho oo abaabul dagaal ahaan u socday isla markaasina doonaya inay difaacaan madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed kuwaas oo ka imaada dowladka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegaa inay ku hubaysnaayeen ilaa 5 gaadiidka dagaalka noocyada loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, xogihii ugu dambeeyay ayaa soo baxaya maadaama 24 saac u dambeysay arrintaasi ilaa maanta arrintaasi la hadlayay. ciidamo habbeeladu abaabulan oo ku heyba madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa gaaray hoyga mas-uulkaasi uu ka degan yahay magaalada Muqdisho isla markaasina maalmihii u dambeysay ay filla Soomaaliya qalqal gelisay amniga madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed taas oo sababtay in hadalka halkaasi ee dad badan ka caroodaan maadaama madaxweynaha uu yahay madaxweyne kursiga iminka farmaajo u hayo Soomaaliya isla markaasina uu mudan yahay sharaf iyo karaamo. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadani ayaa u dulqaadan waayay dhibaatada xooggan ee lagu hayay amar ku taglaynta madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed Ilaaliya. ku dhawaad 5 gaadiidka dagaal oo nooca dagaalka ahaa iyo ciidamo hubaysan ayaa lagu soo warramayaa inay kusoo biireen ciidamadii horey u joogay guriga hogaamiyaha madasha xisbiga qaran Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo maalmihii u dambeysay qalqal amni kala kulmayay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan filla Soomaaliya halkaasi oo xarun ay u tahay Fahad Yaasiin Khayre iyo ninka lagu magacaabo madaxweyne farmaajo taasi oo amreen in ciidamada ilaalada oo ah madaxdii hore laga soo aruuriyo. ciidamadan oo habbeeladu abaabulan ayaa ka dhiidhiyay cadaadiska ay dowladda federaalka ku hayso Sheikh Shariif Sheikh Ahmed kaas oo maalmihii dambe la hadal hayay la sheegayay in laga qaadayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taas oo lagu amray taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Odawa isla markaasina sheegay in ciidamada ay soo xareeyaan dhammaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeennimo ka hor ama maalmo ka hor hareeyay guriga Sheikh Shariif Sheikh Ahmed taas oo sababi gaadhay inay isku dhacaan ciidanka ilaalada guriga hoyga uu ka degan yahay madasha xisbiga qaran iyo ciidanka dowladda oo ka amar iyo ciidanka dowladda oo markii dambe lasoo dhexgalay arrintaasi la dujiyey. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadaasi ayaa la xaqiijiyay inay gaaf wareegayaan gudaha ama guriga Sheikh Shariif Sheikh Ahmed labada dhinac ka hareereysan laba waddo oo kala marto. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa horey amar ugu bixiyay inay soo xaroodaan dhammaan ciidamada ku maqan shaqada leexsan ee ka tirsan xoogga dalka si ay qayb uga noqdaan gurmadka qaran isla markaasina furimaha dagaalka loo geeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in ciidamada ilaaliya madaxdii hore ee dalka sida guddoomiyihii baarlamaanka ninka lagu magacaabo Jawaari Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ra'iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi, dhammaan dadkaasi ciidamada ilaaliya ayaa waxa ay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taas oo dastuurka uu sheegayo in amnigooda la ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in dhammaan lasoo wada xareeyo halkaasina meel cad soo istaagaan. Iyadoo taas laga duulayo ayaa ciidamo aad u hubaysan oo madaxweyne Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ku heyba isla markaasina xabadka u garaacaya ayaa iminka guriga soo gaaray isla markaasina sheegay hadda kadib inay ilaalinayaan amnigiisa haddii ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tagaan iyo hadday joogaanbo. wararkii kusoo kordhay dib kala daawo calansida media. dhinaca kale, Soomaaliland oo si kulul u beenisay sheegashadii ra'iisul wasaare Khayre isla markaasina been xoogan uu ka sheegay xukuumadda Soomaaliland. xukuumadda Soomaaliland ee hogaamiya madaxweyne Muuse Biixe Cabdi ayaa maanta si adag ugu hadashay in qalab laga soo diray magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland taas oo la sheegay in ay been iyo kadaa'ibnimo ay ku sheegeen filla Soomaaliya taasina aysan been ay been tahay. Soomaaliland ayaa been abuur ku tilmaamtay in qalab caafimaad ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo dirtay kaasi oo dhowaan sheegay ra'iisul wasaare Khayre iyo wasaaradda caafimaadka in la gaarsiiyey deegaanada Soomaaliland taas ayayna ku sheegeen inay been iyo kadaa'ibnimo uu sheegay ra'iisul wasaare Khayre isla markaasina ay sheegeen waxna soo gaaray aysan jirin. Dr Maxamed Cabdi Xargeeye, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray sheegashada Khayre ee ahayd in Soomaaliland ay gaarsiiyeen qoondadii ku aadaneed kaalmadii ugu timid Shiinaha isla markaasina gebi ahaanba taasi ay been tahay. Xargeeye ayaa sheegay in qalabka maamulkooda soo gaaray uu ka yimid qaramada midoobay kaasi oo qayb ka ahaa daawooyinkii uu sheegay in hore loo siin jiray Soomaaliland ayna doorkani yihiin qalabka hortaga isla markaasina cudurka. qalabka caafimaadka oo aanu Soomaaliya weydiisanay oo ayna soo gaarsiiyeen haba yaraatee ma jiraan, Soomaaliyana nooma taliso, waxayna rabnaa, ayuu yiri, iyada uu sii mari mayno, ayuu yiri agaasimaha Xargeeye. wuxuuna intaasi kusii raaciyay qalabkan caafimaadka ayna soo gaaray wuxuu ka yimid dadweynaha. wuxuu yiri daawooyinka aynu awalba ka heli jirnay qaramada midoobay waana qalab ka hortaga cudurrada, ayuu yiri. agaasimaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in weli gudaha Soomaaliland laga helin kiis la xiriira caabuqa cudurkani dunida ku faafay ee caabuqa 19 iyada oo kiiska saddexaad laga xaqiijiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliland. si kastaba ha ahaatee, Soomaaliland ayaa ra'iisul wasaare Khayre
waxayna ku sheegtay inay been iyo kadaa'ibnimo uu sheegay maadaama uu dhahay ra-iisul wasaaraha waxa uu gaarsiinay qalab caafimaad ee cudurka caabuqa ka hortago deegaanada Soomaaliland. Dhinaca kale, deegaanada Soomaaliland oo laga mamnuucay in ay yimaadaan dadka ka yimaada Yurub iyo Ameerika, maamulka Soomaaliland ayaa soo saaray amar deegaanada maamulkooda uga mamnuucaya in ay yimaadaan dadka ka imaanaya qaaradda Yurub iyo Aasiya, sidoo kale Waqooyiga Ameerika. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga uu diyaar garowga iyo ka hortagga cudurka caabuqa 19 ayaa ku amray diyaaradaha deegaanada Soomaaliland kasoo degaya in aysan soo qaadi karin dadka ka imaanaya Yurub iyo Ameerika. Hadalkaasi ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliland ay ku jirto ka hortagga cudurkani adduunka halageeya islamarkaasina dhibaato xooggan ku hayo. Dhinaca kale, xog gargaar loo qaaday war shiikh oo lagu soo celiyey Muqdisho kadib markii lacag laga dalbaday arrintaasi. Warkani oo kasoo baxay warbaahinta qaar ayaa waxaa shalay magaalada Muqdisho dib loogu soo celiyey raashin gargaar ahaa iyo daawooyin loo qaaday qoysas danyar ah oo ku dhibaataysan deegaanka Bashaqle ee degmada war shiikh. Gargaarkan ayaa waxaa Muqdisho ka qaaday dhalinyaro ka tirsan golaha deegaanka ee degmada iyo dhalinyaro kale oo deegaanka kasoo jeeda, kuwaas oo hore u soo arkay nolol adag oo deegaankaasi ka jirta islamarkaasina shacab halkaasi jooga dhibaatan xooggan ay ka haysato. Sida ay xog ku heshay warbaahinta qaar ee gargaarkani oo arbacadii ka baxay Muqdisho ayaa waxaa 3 maalin hortaagnaa ciidamo beeleed dalbaday in lacag la siiyo ama aysan socon doonin gurmadkaasi deegaanka maadaama ciidankaasi yihiin ciidan dowladda u shaqeeyo, halkaasina sheegeen in si isqasab ah ama isbaara ahaan lacag loo siiyo. Wadahadal iyo dadaal dheer iyo saameynta maamulka degmada xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ayaa guuldarro kusoo dhammaaday, waxaana wafdigaasi ku jiray wariyaal Muqdisho laga qaaday si ay usoo tabiyaan arrintaasi. Degmada war shiikh oo ka mid ah degmooyinka taariikhiga fog leh kuma sugna ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya boolis ama militari, balse waxaa laba xarun bannaanka magaalada ku leh ciidamada AMISOM oo ka dhawaadeeya. Degmadani ayaa ka tirsan magaalooyinka ku dhib qaba ciidamo beeleedyo oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, waxayna noloshooda ka maareeyaan isbaaro iyo lacag ay ka qaataan suuqyada gaarka loo leeyahay iyo dalxiisayaasha war shiikada. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayay fadeexad weyn ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama arrintani la leeyahay waa mid aad u xun, isla markaasina ciidamada oo xiran dharka militariga Soomaaliya caadi ahaan ugu tirsan oo ay maamulka war shiikh ama hirshabelle ogtahay aysan wax ka qabanin. Ciidamadan ayaa dhowr mar ama inta badan gawaarida soo gasha war shiikh, halkaasi lacag baada ka qaata, islamarkaasina yidhaahda waa canshuurta dowladda hoose taas oo sharci darro ah, islamarkaasina ninka u madaxaya halkaasi jooga si tartiiba u kala qaybsadaan. Maamulka hirshabelle ayaa waxba ka qabanin maadaama arrintaasi maamul yar ama maamul ama guddoomiye uu leeyahay war shiikh, islamarkaasina iminka la leeyahay waa in wax laga qabta maadaama gargaarkii bini'aadantinimada loo waday ee deegaanadaasi ay ishortaageen, islamarkaasina sheegeen inay lacag bixiyaan. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradii gargaarka u waday war shiikh ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho iyagoo sheegay lacagahana la weydiiyey inaana bixi karin, annaga ayaa lacag iska aruurnay oo aan danyarta u kaalmaynaynay, lacagtii kaalmada aan wadna miyaa lacag kasii bixinayna oo isbaara ah. Taasi ayaa sababtay inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ceeb weyn ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedii oo isbaara u dhigtay gargaar loo waday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada war shiikh, islamarkaasina xaalad adag ku jiro.